wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Holland ayaa waxa ay sheegtay inay baajisay safar ay ku tagi lahayd dalka Saudi Arabia iyadoo arrintaasina u sababaysay dilkii wariyaha Jamal Khashoggi oo markaasi lagu soo eedeeyay qaar ka mid ah sirdoonka dalka Saudi Arabia. Wariyaheena Maslaxa Jaabukar ayaa inoo faahfaahinaya. Dowladda Saudiga waxa ay la sii kulmaysaa cadaadis horle oo kaga imaanaya beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Holland, Lilian Pullman, ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u baajisay safar ay ku gaari lahayd magaalada Riyadh. Wasiir Lilian Pullman ayaa tilmaamtay in baajinta socdaalkeeda Sacuudiga uu yahay mid u sabab ah dembiyada uu Sacuudiga galayo. Socdaalka Sacuudiga ayay sheegtay in uu ku beegnaa bishan December eena soo aadan, hase yeeshee aysan garan karin waxa Sacuudiga ku qasbay falka lagu dilay Jamal Khashoggi iyo kuwa kale oo wadada ku soo jira sida ay hadalka u dhigtay. Lilian Pullman oo ah wasiirka arrimaha dibadda Holland ayaa tilmaamtay in go'aanka ka baaqashada socdaalkeeda uu yahay mid ay la qabaan wadamo kale oo dhowra, sida awgeedna ay la safan yihiin wadamada saaxiibada la ah ee go'aankaas taageersan. Channelka Al Jazeera Mubashar ayaa sheegay in wasiirka uu si rasmi ah u hakiyay booqashada Sacuudiga, taa oo la xiriirta xiisaha ay abuurtay dowladda Sacuudi Carabiya ee ka dhashay dilka loo geystay Jamal Khashoggi. Sidoo kale jaraa'idyada ka soo baxa dalka Holland ayaa qoray in amarka hakinta socdaalka wasiirka uu yahay mid ka yimid madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Baajinta ayaa salka ku haysa go'aanka ay dowladda Sacuudiga weli uga meermeerayso xaqiiqda dilka saxafiga Jamal Khashoggi oo ilaa iyo haatan aan loo hayn xaqiiq dhab ah. Holland ayaa qaadatay go'aan ah inaanu xiriir dambe la sii yeelan doonin Sacuudiga. Inta ay kala imaanayso warbixin lagu qanci karo oo ku aadan qaabka uu u dhacay dilka saxafiga dalkaasi uu dhashay, Sacuudiga ayaa dhex muquuranaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya beesha caalamka, iyadoona shir aad u ballaaran oo dhowaan ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya inta badan ay ka baaqsadeen beesha caalamka, waxaana dhanka kale muuqata in cadaadiskan haddii uu sii bato ay suuragal noqon karto in wadamada qaar ay xiriirka diblomaasiyadeed si rasmi ah ugu jaraan dalkaasi.